Waraasabka gobolka Sool Cabdi Khayr Adir ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada xuska 18 May isagoona sheegay inay diyaarin doonaan guddigani xaflad ballaaran oo maalintaasi lagu xusayo. Waxaan saxaafadda isugu yeeray kuwa dowliga iyo kuwa madax bannaanba inaanu saaka halkan kaga dhawaaqno haddii Ilaahay yidhaahdo guddigii qabanqaabada ee heer gobol ee diyaarin lahayd xafladda ballaaran ee idiin miyiga haddii Ilaahay ina gaarsiiyo oo ay inaga xigto muddo wax ka yar mataqaana insha allahu tacaala 3 maalmood. Waxaan ku dhawaaqnaa guddigaas isugu jirta isuduwayaal iyo xubno golaha deegaanka ah iyo haddii arrimaha dadka oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Kow, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasir Xuseen Maxamed oo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada heer gobol ee Dhiinmey. Labo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Axmed Maxamed waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada ee gobolka Sool. Xogeyaha fulinta ee gobolka Ibraahim Jaamac Cabdi oo xogeyaha guddiga wasaaradda maaliyadda Maxamuud Axmed Maxamed, istuwaha wasaaradda cadaaladda Jaamac Maxamed Ciise, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Faad Axmed Cali, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yuusuf Maxamed Cabdi, isuduwaha warfaafinta Faysal Jaamac Aadan, isuduwaha boosaha iyo isgaarsiinta Jaamac Qaliif Cilmi, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Aadan Bulaale, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Sool ee Naaw Nadiif Cali Joog, Xamse Cabdi Xaaji Hiirad xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, Sakari Aadan Muuse xildhibaan golaha deegaanka degmada Laascaanood, Yaasmiin Xasan Diiriye waa bulshada rayidka ah, Jaamac Cali Xaashi waa bulshada rayidka ah, Ayaan Ismaaciil Warsame iyo Sida Cali Cilmi iyaguna waa bulshada rayidka ah. Waa 17 xubnood oo heer gobol ah, waxaana guddoomiye ah duqa degmada Laascaanood, waxaana guddoomiye ku-xigeen ah raisul ku-xigeenka gobolka Sool, waxaa xogeyo ah xogeyaha fulinta ee gobolka Sool. 17 xubnood waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yiraahdo inay shaqada qaranka si wacan ugu soo gutaan, in ay gudagalaan waajibaadka qaran, in ay insha allahu tacaala ay samaystaan kulankoodi ugu horreeyey oo u fasaxay yihiin maanta oo la magacaabay. Waxaan leenahay shacabkana la shaqeeya oo garab istaaga. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.